ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan qodobadana waxaa kamida gudiga doorashada galmudug oo saacadaha soo socda ku dhawaaqi doona liiska xildhibaanada ahlus sunna xaaf oo go'aan culus soo saaray kuna booday dowladda federaalka isaga oo ku baaqay shir xasaasi ah sheekh mukhtaar rub oo cali ama mansuur oo cuntada ka sooman muddo saddex maalin ah madaxweynaha maraykanka oo amray duqayntii lagu dilay qaasim suleymaan ee jeneraalkii lafdhabarta u ahaa iiraan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka iminkana u diyaar garooba daawadayaal iyaga oo faahfaahsan wararka naga soo gaaraya magaalada dhuuso mareeb ee xarunta maamulka galmudug ayaa sheegaya in 24-ka saac ee soo socota la filayo in guddiga doorashooyinka galmudug ay si rasmi ah ugu dhawaaqaan liiska xildhibaanada ahlu sunna waljamaaca ee maalmihii ugu dambeeyay uu muranka ka tagnaa xildhibaanada uu guddiga ku dhawaaqi doono ayaa waxa ay yihiin kuwii dhowaan ay soo bandhigtay ahlu sunna oo ay diiday in ay beddesho kadib markii odayaasha dhaqanka beelaha qaar ay ka hor yimaadeen sida ay xogta ku heshay warbaahinta ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre ayaa amar ku siiyey guddiga doorashooyinka galmudug in ay aqbalaan xildhibaanada 20-ka ee ahlu sunna waljamaaca soo gudbisay islamarkaasna ay si rasmi ah ugu soo bandhigaan saxaafadda guddiga doorashooyinka ayaa hadda u xayiran in uu shaakir maxamed cali soo gudbiyo liiskaasi oo saxiixan wuxuuna qorshaha ahaa in uu xalay soo gudbiyo balse dibdhac ayaa ku yimid waxaana la filayaa inuu saacadaha soo socda u gudbiyo guddiga inkastoo la filayo inuu guddigu ku dhawaaqo liiska xildhibaanada ahlu sunna haddana waxaa weli jira beelaha qaar oo dega deegaanada galmudug oo diidan xubnaha baarlamaanka galmudug laga siiyey ahlu sunna iyaga oo sheegaya in xubnihii ay lahaayeen la siiyey urur gaar aha beesha cayr oo ay ahlu sunna ka qaadatay inta badan xildhibaanada ay ku lahaayeen galmudug ayaa dhowaan lagu qanciyey inay u tanaasusho ahlu sunna si loo dardargeliyo howlaha doorashada galmudug oo muddo xayiran madaxweynaha galmudug axmed ducaale geelli xaaf oo shalay ka degay magaalada gaalkacyo ayaa xalay war saxaafadeed ka soo saaray xaaladda galmudug madaxweyne xaaf ayaa waxa uu sheegay in isagoo tixgelinaya dastuurka dalka iyo weliba kan u gaarka ahaa dowlad goboleedka galmudug uu dib ula laabtay awooddii uu horay ugu wareejiyey wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka soomaaliya arrimaha galmudug sidoo kale xaaf ayaa amray golihiisa wasiirada iyo dhammaan howlwadeennada kale ee maamulka inay ka shaqo bilaabaan xafiisyadooda ugu dambeyn 15-ka bishan Janaayo ee sanadkan 2020 axmed ducaale geelli xaaf ayaa odayaasha dhaqanka ee beelaha ku bahoobay galmudug saamilayda siyaasadda dalka iyo dhammaan cid waliba oo ay khusayso waxa uu ugu baaqay in 15-ka bishan Janaayo ay isugu yimaadaan shir looga tashanayo jihaynta iyo weliba aaya ka talinta galmudug xaaf ayaa waxyaabaha ugu waaweyn ee uu u sababeeyey in uu qaato go'aankaasi waxaa ka mid a dowladda federaalka soomaaliya oo uu ku eedeeyey in iyadoo adeegsanaysa awood ay beddeshay odayaashii saxda ahaa ee beelaha qaar iyo weliba in saamilayda siyaasadda aysan siinin doorkii ay ku lahaayeen arrimaha maamul samaynta galmudug sheekh mukhtaar rub oo cali abu mansuur oo u xiran dowladda federaalka soomaaliya ayaa muddo saddex maalmood ah ka sooman cuntada sida ay sheegeen eheladiisa iyo xubno ku dhow cunto ka soomida robow ayaa waxaa warbaahinta u sheegay xubno ka tirsan xisbiga amniga iyo cadaaladda ee u hogaabiya abu mansuur sidoo kale nuunow maxamed oo ka mid a ehelada sheekh mukhtaar robow cali abu mansuur ayaa idaacadda kulmiya ee magaalada muqdisho u sheegay in shalay ku saddex uu wadaadku ka sooman yahay cuntada nuunow oo ka mid a ehelada mukhtaar oo sidoo kale la weydiiyey halka uu robow hadda ku xiran yahay ayaa yidhi ninkaasi farmaajo ayuu u afduuban yahay waxaana maqalnay inuu ku xiran yahay guri ku dhex yaalla madaxtooyada xubno ka tirsan villa soomaaliya oo ay warbaahintu xiriir la samaysay ayaa beeniyey in cuntada uu ka soomay robow inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin sababta uu cuntada uga soomay roobu haddana waxaa la rumaysan yahay inay salka ku hayso fashil ku yimid iskuday lagu doonayo in lagu sii daayo oo ay wadeen musharaxiinta isbedeldoonka ee koonfur galbeed doorashadii lasoo dhaafay iyo xubno ka tirsan igaad oo ku sugan muqdisho
مشرحين تسبدل دونك ايه اتنازل الروب او منصور وقتك دورشادة كونفور البيض ايه اتك قدوميها قولها شعبك محمد مرسل عبد الرحمن وحانا اللود دي اينا الا كل ما الروبو سيد ايه الشيغان حبنا كاتر الحزب الروبو حبناها ايه اتكسر دا ايه بلان قادة اينا يبحين دونان دمان ديادة اما مقدو قددك اللي قولا ايه بايد او وقتك اللي صوحي ري الروبو وحانا مدحوينها كونفور البيض عبد العزيز لفتا قران سيهور دعا اللوغو ورجي ديادة اما مقدو الا افر قف او كم دادتك اللي قولا ايه بايد او فرسارنتا سي ايه وحا كهر يمد باش الروبو مشرحين تا اسبدال دونك ايه حزبك امنك ايه عدالده او دون ايه مركهور ايه اللي سودا ايه الروبو كدب نسيو دا جيرا اللوغة شقا ايه بحين تا ديادة اما مقدو دادك كلين تاي برنام بحيا دي كرد عاي بايد ابا ايه اللوغة سوهر جدا حاريق الروبو دولة دا سوماليا ايه كوات كيسة تا اينا لسي دين دونين روبو ابو منصور باسا اي حبناها ايه اد كلاشا قينا سو بحين تا ديادة دادكي لغولا ايه بايد ابا تاس او كنتا انو عنتادا كسو مو روبو مدى سدح مالينا سيدا اللوحة قي جاور باهينتا وحي ورها دا وضيالي ارنتا سيكو سوكر دا واحد كوم اغردون تان ورها ايه قدام بي عالم كنا مدحي عيدا مدى عطب كميداه قدس فوس اي ايران جنرال قاسم سليماني ايا ارورتي هوري اي صبحن مدي ماانت او جمعاها لقدري دوغين حاقا عركها او كد عدي قرون كد يارضها عالمي اي مقالادة بغداد سيدا اي شيغان سراكيش عراق ابو مهدي المهندس او هال تليا كوحيين كمليشيات كعراق اي تاقيران ايران اي هول قلادة كفوليا قدها دالك عراق ايا سيدو كلالة دلي قنتال ايا لغو صورهم ايا ان او كولان يدا كولاد عاي اغار كقرون كدياردها سراكيش ايا شاقي ان ترادة قود اي خسارها اي سان عدين لكن الرميسي يهي ان او غيران تدوقف اي دمتي وحاكم اذا قف لغو تلمامي انو يهي مدى حبرة تكول كقرون كا كاسو هل سرقال او شاقي انو هل كاسي او جاقي انو ساق عدى اللبقف اوها مرتهير سراها وزارة قاشان لغا مرايكن كا ايا شاقتي ان دلك قاسم سليمان او امري مدى حوينها مرايكن كترام سرقال كتسن دولادة مرايكن كا ايا وكالة دا ورق رويتا سو شاقي ان اي فلييين دوغين تلغونا برتلوا ميسدي كوحدة تابع سن ايران قاسم سليماني ايا وحا او دوشي سنة تي كون سقال بقول كنتون يتدبدي وحونا حد مدح كاها عيدا مدى قدس قاسم وعان كاها قدها دلالك ايران عراق لبنان سوريا ايا يمن اوها دلال اي كونو ليهين دادكا هستمت هابتا الشيعادة وحانا ادو حرمين جري هقامياشا دلالك ايران ايا وليبا دادكا الشيعادة ايضا كاو مدحدا كاها اي قدس وحيا هايان عيدا مقا برسنها وقلادة ديبادة قارهان دلالك سوريا عراق ايا يمن وحانا ستو ساوغا امر قادن جرين هقامياها ايران ciidda mada qudus ayaa sidoo kale gudaha dalka Iraq kula dagaalamay kooxda IS waxayna ku guuleysteen in ay ka saaraan deegaano badan Qasim Suleimani waxa uu ciidda mada qudus madax ka noqday sanadkii 1988 balse xilligaasi ma uusan ahayn nin aal do garanaya ama loo yaqaanay waxana uu gacan weyn ka geystay xoojinta xiriirka Iran ay la leedahay ururka Hezbollah dawladda Suuriya iyo maleeshiyaadka Shiicada ee dalka Iraq محمد جفاز زريف وزير كارمها الدبادة إيران أياكو قري بقي ستويتر كاسدان أرقى حسيدة عالميقة أي مرايكنكو وحا أي بيكستي أو أي ديشي قاسم سليماني أو أها مدحا عيدان كأقوح ترك بدن أي لدقالان كالداعش ديل كاسي وارين آد هاليسو أها مرايكنكو وحا أو دبر كأردان دونا دمان مسوليه دا عواقب كتلالتا قرس كتورن مدى آن لو ميردين dadka darsa arrimaha bariga dhexe waxay aaminsan yihiin in ay dhalan doonto xiisad horle laga yaabo in Iran ay qaado talaabo argoosi ah sanadihii dambe Qasim Suleimani wuxuu aad ugu dhawaa hoggaamiyaha ruuxiga ee dalka Iran Ayatollah Ali Khamenei intii uu madaxda ka ahaa ciidamada Qudus waxay awood u yeesheen in ay balaariyaan awoodooda dhanka militaryga sirdoonka dhaqaalaha iyo waliba siyaasada Suleimani waxa uu ka dhashay qoys sabool ah oo ka soo jeeda bariga dalka Iran waxana uu shaqo bilaabay isaga oo 13 sano jir ah si uu u caawiyo qoyskooda xilliyada fasaxa waxa la sheegay in uu sameen jiray jimicsi jir dhisaha waxana uu sidoo kale aad u dhageysan jiray khudbadaha hoggaamiyaha ruuxiga ee dalka Iran wargeyska The Foreign Policy ayaa ku soo waramay in isaga oo dhalinyaro ah uu ku biiray militaryga dalka Iran sanadkii 1999kii waxana la sheegay inuu ka soo qayb qaatay dagaalkii dhaxmaray dalalka Iran iyo Iraq xilligaasi oo dalka Iran looga aqoonsaday nin geesi ah sanadkii 2005tii markii dib loo soo dhisay dawladda Iraq Qasim Suleimani wuxuu saameyn siyaasadeed ku yeeshay dawladdi uu hoggaaminayay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Iraq Nouri al-Maliki
markii ay dagaalada sukeeya ka bilowdeen dalka Suuriya waxa uu ciidamadiisa ku amray in ay gudaha u galaan Suuriya oo ay difaacaan dawladda madaxweyne Bashar al-Assad Qasim Suleimani wuxuu dhawr jeer ka badbaaday isku daydil oo ay soo maleeyeen Israa'il iyo qaar ka mid ah dalalka Carabta dhawr jeer waxa la sheegay in uu dhintay inkastoo markii dambe la xaqiijiyay inuu nool yahay sanadkii 2006 waxa la sheegay in Suleimani uu ku dhintay diyaarad ku burburtay waqooyi galbeed dalka Iran sidoo kale sanadkii 2012 waxa la soo wariyay in uu ku dhintay qarax ka dhacay caasimada Suuriya ee Dimashq halkaas oo ay ku dhinteen saraakiil sare oo aad ugu dhawaa madaxweyne Bashar al-Assad dawladda Iran ayaa bishii October ee sanadkii hore sheegtay in ay fashilisay qorshe la doonayo in lagu qaarijiyo Qasim Suleimani waxana warbaahinta dalka Israa'il ay dhowr sano ka hor ku soo warantay in Israa'il ay dhowr jeer isku dayday in ay qaarijiso Qasim Suleimani daawadayaal dhageysayaal intaasii waxaa nooga dhan warkii